ba den waiske lo waiske so hilo na yo chaal bu ha halqa bu sida ku hagar baxay ba adna ila haysa min hasla ba hay markaa horta waxa suugeen laakiin aan waan qasnaa imoodi sababta Soomaalida waxa weeye promotion prime ka baraq looma keeno sax aan idii waxaan jecla sidee dadayna wax u qabso marka waxaan ahay min hasle haaskiga xaq ee isugu imaaneena murugada ee maaneysa murugada ku balansanahay ee Soomaali waxa weeye aan sheegay duceeyaa inuu walaalkiin reerkiisa dhismo waaw oo balaado waaw oo awlad qarla ilaali kara siiyo waaw ee saaxiibada saaxiibada xisdana ha marar saaxiib aan soo arfo dhin waxaan aniga nasiib u yeeshay in maslax marab maceena soo qaado ina haaskiga oo ku jecelay waaw oo masar ana masar Sida ku hagar baxay baad adna ila haysa